ardayda wax ka barata dugsiga boordhanka ee Burco Academy iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa munaasabad soo dhaweyn u sameeyay aasaasaha dugsigaasi Injineer Cabdiraxmaan Xasan Khaliif. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsigaasi ayaa lagu qabtay hoolka dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiga Burco Academy. Maamulaha dugsigaasi Burco Academy iyo Marwo Deeqa Weydaar Cismaan oo ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa hadal la soo dhaweynay halkaas ka soo jeediyay. Raxmaan Xasan Khaliif. He's one of the people who came up with the idea and action to build this school. He's one of the people who allowed us to come here, after Allah. To learn new teachers, new students, and new language, which I'm speaking right now. To thank our engineer Abdurrahman, so thank you for giving us the opportunity and the chance to go. Thank you for being our side. Halkayga saafana salaantayda koobaad, engineer sareeyo salaan guurtideedii Abdurrahman bal naga hoob. Garashan sid weeyaan ina siiyo eebuhu adigoo sagsaagayn Ilaahayna sukidii adigaana siiyo cilmi nagu yaboohee maanta aad arkaysaa miro aad sugaysiyo. The creator of this school. Another hand, I'm going to thank my dear principal, my teachers, my siblings and the girls in the party. After that, Burco Academy is the best school in this region. Providing education, entertainment, and making this school an amazing place to be. I'm Mahmoud, we like him so much. I like Engineer Abdurrahman. Well, I want to thank you all for preparing us with this wonderful party. I want to welcome all of our parents, and I want to particularly say thank you to Abdurrahman for supporting us, for being there. It's always a pleasure working with you. waxaan ku leenahay khayr iyo baraka Allah ku siiyo miisaadka xasanaadkan Allah kuugu daro waayo maamulkiinaas soo hindisay in ay iskuulkan Burco Academy Burco ka sameeyaan runtii abaal weyn baan ugu leedihiin. Injineer Cabdiraxmaan Xasan Khaliif oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay maamuuska iyo soo dhaweynta loo sameeyay isagoo geesta kalena ka warbixiyay sababta keentay aasaaska dugsigaasi. I want to especially thank the girls what they did. It looks like this is a girls party and plan. I don't see any boys involved in here, so thank you very much. waxay u badan meel badan meelo soo martay waxay badan isku soo daynay akhiran markii uu dambisay waxaan u galnay inaan Burco Academy sameyno waa shaqo xog la naga gashay iyo waqti badan plan buu leeyahay marka aan ognahay inaan iskuulka markii aan wada sameyn karaynin anagu wax faa'iido iskuulka nagu jirtaa ma jirto iskuulka iskuul khayriya lacag naga gashay wax naga soo baxdaa ma jiraan. محمد مطان قبلاح اريال تي في برعو.